labadii ballanqaad oo aartaan madaxweynaha aan u tagay ugu labada ayaa wixii kalaba boora ma fuli dhalinyarada boora baa iyo kaa soo caban xidhiidh ahaan runtii wasiir waxaan ku qanacsannahay in garoonkani uu lagu qaban karo tartankan labada horyaale istul saaran in dhammaan ciyaartoygu diyaargaroobaan institutioniskii ay matalayeen ciyaartoyguna ay qayb ka qaataan agabka iyo kalsoonida iyo garab istaagga ay u baahan yihiin waxa weye wixii tabasha ah ee dhiman annaga mas-uuliyaddeeda dusha u qaadanay waa ballanqaad haddii ilaahay yidhaahdo aan fulin doono roog cusub iyo dayrka siligii iyo wax kasta oo layd iyo wax kasta u baahan tahayba waan fulin doonaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaalilan ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka odol maayirka magaalada boorame iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaalilan ayaa si wada jira usoo kormeeray garoonka xaaji daahir stadium ay ka socoto howlgalla dayactira oo loogu diyaar garoobayo koobka horyaalka gobolka odol oo maalinta berriya ka furmaya garoonkaasi wafdigan ayaa bogaadiyay shaqada baaxadda leh ka socota garoonka waxaana ay ballan qaadeen in dhowaan la dhigi doono roog casri ah iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo garoonkaasi ugu horreyn guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliland fu-aad axmed cali oo hadalka ayaa faahfaahin ka bixiyay tartan ciyaareedka maalinta berriya ka furmi doona magaalada boorame madashan maanta aan joogno ee xaaji daahir stadium oo uu inala joogo wasiirkii iyo gobolka baran saaxiibkiisa iyo maayarkii degmaduba waxa aan isugu nimidnay in dayactirkii garoonka oo warbixinteeda uu idinsan doono wasiirku in bilowgeedii maanta uu yahay oo uu wasiirku ku warbixin doono xidhiidh ahaan runtii wasiir waxaan ku qanacsannahay in garoonkani uu lagu qaban karo tartankan labada horyaale istul saaran ee heerka koowaad iyo heerka labaada garoomada dalkana sida aad bariority u siisay waa garoonka ugu mudan in casri laga sii dhigo lasii kobciyo aynu runtii doonano dhallinyarada reer awdal waxaan u sheegayaa sanadkii dhoweyd jambiyoonka natiijo fiican bay ka gaadheen kooxuhii matalaya gobolkan meel fiican bay ka gaadheen sanadkan waxaanu ku tala jirnaa iyadoo weliba sanadkii horena aanu u kordhinay kooxaha kasoo qayb galay saynu wada ognahay wuxuu ahaa marka caasimadda laga yimaado gobolka keliya ee saddex naadi ay matalasay horyaalka champions leaga somaliland sanadkanna biidnillaah waxaan jecelnahay in saddexdaa ay uga badato taasna ay runtii ku goostaan lugtooda xirfadooda iyo khibradooda kubadeed oo aan ahayn mid runtii si kale aan u siinay laakiin aanu ku qanacsannahay xirfadooda kubadeed inay ku goosan karaan runtii waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer awdal inaysan dib uga hadhin kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada boorame maxamed axmed warsame baradhe iyo guddoomiyaha gobolka awdal xasan daahir xaddi xasan ciid iyagoona ballan qaaday inay doorkooda kala shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa garoonka si loogu ciyaaro habeen iyo maalin laga warbixiyey waxaynu u taagannahay in haddii ilaahay yidhaahdo maalinta berriya u bilaabmi doono kulamadii loogu talagalay ee wasaaradda sportiga ay doonaysa inay ka bilowdo gobolka waxaan rajaynaynaa in dhammaan kooxaha ka ciyaara ee u diiwaangashan inay ka qayb noqdaan tartankaasi berritoola bilaabmaya ay u diyaar garoobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen inay ciyaaraan oo ay qayb ka noqdaan ciyaartaa laga furayo berritoole waxaan bogaadinaynaa dadaalka dheer iyo juhdiga aad geliseen sidii uu qabsoomi lahaa ee gobolka awdalna ay qayb uga noqon lahaayeen tartamadaasi haddii ilaahay dhaa annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ka dowlad hoose ahaan nagaga aadan sidii garoonkaasi loo horumarin lahaa loo casriyeyn lahaa loo gaadhsiin lahaa heerkiisa heer ka sarreeya heerkan uu maanta taagan yahay waxaynu ka warqabnaa in dayactirkii uu bilaabmay tartankanna waxaan ku rajo weynahay inuu loogu qabto isagoo sidaasa wixii ka dambeeyana aynu iskaga nimaadno oo la horumariyo kolley wasiirka warbixintayna siin doona waxaan bogaadinayaa in hawshaasi bilaabantay in dhammaan ciyaartoygu diyaargaroobaan institutioniskii ay matalayeen ciyaartoyguna ay qayb ka qaataan agabka iyo kalsoonida iyo garab istaagga ay u baahan yihiin dhallinyarada ku ciyaari doontana waxaan leeyahay ha loo samro wasiirku ballanqaadka uu sameeyey waanan hubnaa inuu fulin doono wixii gobolka inoogu jirayna wuu inoo keeno waa diiqo oo gobolladii kale uu inaga mudnaanta innagu ina siiyey sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhallinyarada ciyaarta hogaamisa ee gobolka inay dhiiranaan ku soo galaan weliba labada kooxood ee berita lagu furayo horyaalka gobolka iyo degmada inay si qurux badan uga soo qayb galaan waxa weye wixii tabasha ah ee dhiman annagaa mas-uuliyaddeeda dusha u qaadanay ka gobol ahaan ka degmo ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waa ballanqaad haddii ilaahay yidhaahdo aan fulin doono roog cusub iyo dayrka siligii
هي واحد كسته أونلاين هي واحد كسته أوبان تبغى نفلين تونا إن شاء الله أنا قول إلهي لا كاشن هنا هي كحكومة دهامنا دلالنا وقدام بين وسيرك وسارة دلني ردي عيارها سومالي لأن عبد الرساق حرص كام على دبلة وهذا الكقاتي يا فرين أدري بهذا عيارها قبل كاوضلا الحوينا عن تجي يقول لا والله يا بحي كلبا بورا مفلي اللي يرد بورا هي كاسو عون برينا كوب كمان فريا وين وارقنا ماشي مريسو حالتنا نسيو ناكسين بيو سعطا كرون كينا وكا قروح لبضان شغادين وطا سعطا وحاويا لقنا كبدين كو عيارنا كمعنا وانا كشغين اياه سو ساما ري بورمو دان يرد بورمانا واح بضان وان قبل الله كرانا قوان بانا قبان ايا ان شاء الله قوضبان ميشي كوچرين ومهيما قوضب كان بريبان وانسي كلا دنبايسين اياه كان بريبان كشيغيا وبورم كارو لاذا وقبل الله نقبو لكن بورمان اوغو هرايسين اياه marka birina dhalinyarada waxaan ka codsanayaa gobolka inay aad iyo aad u soo amiraan maadaama koobkii championka nafurayo een balanqaad aan ku jirin markii horena birita lagu darayo amaanka naga shaqeeyo horumarka naga shaqeeyo wixii faafayna inta ka dhimana insha Allah taala birbeenu dhameystireyna koobkiina weyno furmaya shaqadina way socotaa wa absalaan bashir farax absalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland